Booliska waddanka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 20 sano jir ugu tuunsan yahay inuu dilay ugu yaraan 10 caruur ah. Ninkan oo qirtay inuu falal isugu jiro kufsi iyo dil uu kula kacay ugu yaraan 10 caruur ah ayaa magaciisa lagu sheegay Mr. Milim Wanjala. Wuxuu saraakiisha booliska u sheegay in meelo kala duwan uu geeyay meedadka dhibanayaasha uu dilay. Waxaa dambe baarista ee waddanka Kenya ayaa barta Twitter-ka ku leedahay ku daabacday warbixin ku saabsan sheekada ninkan iyo sida uu filanayay dilalka lagu tuhmaamay naxariista darada ee u geysanaya caruurta. Qoraalka booliska ayaa lagu yiri kani wuxuu waday dil joogta ah oo ku bartilmaameedsanaya carruurta dadoodu u dhaxayso 12 sano jir ilaa 18 sano. Wax mas-uul ka ah aftubyada magaalada waxay booliisku sheegeen inuu khiyaami jiray carruurta inta uu la ciyaaro. Booliiska dambe baarista ee waddanka Kenya waxay sheegeen in habka uu dilalka u sameyn jiray ninkani ay tahay mid naxdin leh. Wuxuu qirtay inuu canjiri jiray carruurta isagoo isticmaalaya sun kiimiko ah ka hor inta uusan dirin, sidoo ciidanka lagu soo xigtay. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in uu dhiig ka dhuuqi jiray carruurta. Meydadka laba ka mid ah dhibanayaashii uu dilay ayaa waxaa laga helay agagaarka magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale isla deegaankaasi shalay laga soo helay meyd kale oo la sheegay inuu ka mid ahaa carruurta uu dilay ninkan la tuhunsan yahay. Waalidiinta wiilasha meydadkooda la helay waxay booliska u sheegeen in la waayay saacada kadib markay ka soo laabteen iskuulka. Mid ka mid ah waalidiinta wiilashooda meydkooda la helay ayaa waxay sheegtay in wiilkiisa uu fasalka lixaad ee iskuulka hoose uu dhiganayay uuna ku ciyaaraya bannaanka gurigooda markii la waayay abaar 7-dii fiidnimo. Booliisku waxay sheegeen in ninkan uu falalka la xiriiray dilalka uu bilaabay isagoo jira 16 sano, xilligaasi uu dilka ku bilaabay gabadh 12 sano jir ahayd oo kasoo dhumatay magaalada u jirta 20 kilomitir magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay weli wadaan su'aalaha weydiinaya ninkan si loo helo meelaha uu ku aasay meydadka carruurta uu dilay. Baarayaashu kiiska ayaa sheegay in uu ninkani uu sheegay carruurta uu raaci jiray xarumaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Booliiska ayaa dhowaan sameeyay ciidamo gaar ah oo loo xilsaaray ka hortagga kiisaska aftubyada ee ku soo badanaya waddanka Kenya. Xilaa waaxda dambi baarista ay sheegtay in arrintani khalkhal gelinayso amniga guud ee dalka. Dilaagan oon ka qoomamaynin falciladiisa wuxuu dambi baarayaashu sheegay in uu aad uga farxi jiray dilka carruurta. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxbannaan Isaan. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.